munaasabad dan ballaaran ee xarima sharafeedka hanaanka ee dareecitaan sida weyn loo soo agaasimaysa markana loo gemgemay soona qabaqaabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciid kana qarsoontay hotel dalxiis ee magaalada tanhargeysa ayaa ahayd mid daarnay soo dhaweyntii sidoo kale qaabilidda siyaasiin iyo waxgarad ku soo biray xisbigan isla markaana deegaanaha ka soo jeeda gobollada sool sanaag iyo buuhoode dhanka kalena qayb ka ahayd soo gunaanaadka wadahadal u dhexeeyey xisbiga iyo sidoo kale siyaasiintan oo labadii bilood ee laga soo gudbay si taxana uga soconay gudaha hargeysa waxaana halkaa bar bilow kulankaniba fulay isla markaana ka hadlay guddoomiyaha gobolka morodeje ee xisbiga u cidiya sidoo kale salaadiin cuqaal duqeyti waxgarad iyo siyaasiyiin deegaanaha ka soo jeeda gobollada buuhoodle sool iyo sidoo kale sanaag oo dhankooda si weyn ugu dhulbahante wax ka hooseeya horena uguma hadlin weligeena kuma hadlin maantana ku hadli maayo magaca dhulbahante haddii aanu nahay waxaanu xisbigan u cid aanu ku leenahay ku-xigeen sidaa awgeed xisbiga aanaan naf iyo maal aanaan ula kala harayni waa xisbiga u cid si mugle baan u taageernay wax laga maxaa lagu khasaaro oo musrif laga noqdo oo lagu baaba lacagta waa laga soo kubtaa waxa kale waa laga soo kubtaa dad baa u dara waxa musrif laga noqdaa haddii aad arki wayaan laba xisbigaa kulmiye oo labada cornelia sailor iskugu soo hadhi waayeen iyo mid yaro dan leh weligan waxbaa weydiinaya maa wadanina kaasa waa laga yaabaa nin la yihaahdo caaqil aan ku ogaa muxuu ahaa oo aada u qiimo badan muxuu ahaa la yihaahdo xuseen caaqil xuseen aadan cadde yaa laga yaabaa inuu ka afraadi ahaa wadani toddobada ugu sareeya iyo sideedda ugu sareeya xisbigan midna kuma lihinba xisbigan markaa ucd waa xisbi aan madax ka noqonayno mugla ugu soo biirno sidaa darteed waanu isla qaadnay si buuxdaanu isla qaadanay waana noo gabagabowday xisbigaana si buuxda inaanu ugu biirnay. Waxay intaa kadib halkaa ka hadlay oday xaaji cabdi laangare xildhibaan siciid libaaxo caafayeenka guud ee xisbiga ucid maxamed xasan khayre shabaash iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ucid mudane basbaas oo isagu soo abmeeray isla kulankan qada sharafta. Halkan kaga laadi jiray lixabaad galab waxaan leeyahay laandheeraha wadani iyo kulmiyaha alla labay labada meeloodba lug iyo foras maalintan laqanka soo taago nin kastaa ha loolee markaan laliyo duulaanka halkan kaga laadi jiray lixadaad garan saa siyaasadeedina maantay bilaabantay taa kulmiyaan leh beesha waxaan leeyahay waa gobolka sool sanaag cayn ka soo jeeda waxaan ka horreysiinayaa beesha samaroonin walaalaan heer awdal waxaan leeyahay dalkan madaxweynihii ku-xigeenba waa ka noqoteen walaalihiin haddaan idin maanta soo dhoweyn taariikh madow oo idiin qurmaysa way ogaada waa marka hore waynu is ogeyn 93 boorame muuse hane loo daayay baa tiri halkii dowladda aad ku qaadateene gacantiina ku qaadateen baad ilaa maanta ay gacantaada ugu jirta siiraanyinaadaa gacanta ku sitay oo keenay shalay 80 siiraanyo ayaa kursiga ka maqnaydaan kanna haaf baa leedin haaf annagu qolada iyadan ciidagale xisbigan horena loogu tijaabiyo lacagtana waanu iska qaadan jirnay uun codkana ucid baan ugu ridi jirnay lacagtana maanaan diidi jirno udub iyo kulmiyeba waanu ka qaadan jirnay marka waxaad leeyahay ayay iskaga kiin qasmina haddii ku-xigeenka layda siiyo lacagtana gurta codkiinuna meel ha noqdo weliba xisbiga ugleeyahay isleeyahay kaalin baa kaaga muuqata jaanis wanaagsan baad ka helaysaa guul buu filanaya cuqaal lehe madax dhaqameed lehe aqoonyahan leh waxaanu ku soo dhoweynaynaa aad iyo aad iyo kalgacal baanu idiin soo dhoweynaynaa si sharaf iyo maamuus laanu idiin ka dirayaa oo aan u jeedinayaa labadaba waxay yihiin mid waxaan u dirayaa beesha dhulbahante ee dal iyo dibadba joogta beesha dhulbahante ee dal iyo dibadba joogta ama gobolladaas waxaan leeyahay maanta intii halkan joogtay ee sool iyo sanaag iyo cayn ka timi waxay maanta ogaadeen cadaaladdarrada ka jirta labada xisbi sidii halkanba rag hore ay uga hadlayeen aniguna markaan dalka imi oo aan xisbiyada indhaindheeyey aan arkay labadaa xisbi ee kale niman meel loo dhowaan karo oo qafil lagu xidhayo dhinac ka raran inay yihiin aan ucud ku doortay oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga ee soomaali kibe magaalada hargeysa